قفك أن عدنا دورشان كوا كان بعيسنا ها مركا إلى وقفنا هن بعيسين قفنا محل هنا ما لا مسكدي عزوضة أنا تعلي سبر كوكا عيل الليل يعني كما قولي لفتي ذا سميري راذا ساريوس ساريوس فحوشيغا مقعيقا واسعيدا وحن كيما دي صوماليا وحن دقينا هين مقالة دي أريبرو سويدن فرانسوا قال لك سوى حقيقة ساعدة سيدنا لعقت السفر وقدر أصحابتي دي إهل كيغا هذا يعني غو فرح سنة هاي سيدا فضوض أن لعقت وقدر كروحة ولد فرانسوا قال لك سي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحاب شرفت له أقيم جبدا ومرك له موقع العصب برت أنا قد أوني سنة والله كهميريو برو صحابتنا ملك ستشوكتان ملك ستشوكتان وإن سلامنا سلام ملتري عادي عادي لما هو حكم التهم في ملكية قادة إن يجعلنا سيدا كلي بدا يدا أوس الشرق ريسان سيدا كبنتي قروح لبدا نولو وذاكتان سيدا أدنو دعوتان كل آداء ومهات سنتين عاوحان إذين ودنا قصة لابا قصة ودنا وأربنا ناس كل حدرنا وقبالي قور كيجي دنبا محاقة قبصة دي قصة دي هاي قور كيدي هرا لبكي كقبصة دي واتسو عربتين قول كذي دمبنا محاك قبصده إيوه قصة دي قبل دي هواية ذا أيده هبين نجرته لققته كذب هواية ذا ما يسالين ما نين ما جورسته هولو يقدرن ويلك ما يسجورسين تاسع وحير كان النيد بلا بينا أيوه جركاجي أيوه وحناه لقى جري جركا ميدانوي ويوان كوشيلي اهي اهي واس كساستي وا هيستي هويو اذا انت على هويو الى هي حنو داي انت ونوشا هي انت كلمتين وحلينا الى هي نحرستي جنة حق لي ان شاء الله او الى هي حقي ضاقت الى هي وغفر هي معنا ان اذياد ان انت وحن كا غدبينا قصدي بان اسو غدبينا قصدي وحين امريس اصحابي إني هذا ندب أقول نقولنا قارئ يلا شوي قبل يويل كي أي سالو جايان أذاي جيت فدي أيمادن أذاي مقالة جي ولا شيء وجي أذوق هبين كي ماشي للسياحي إسلام مقا حلا لو جي هبين كي ماشي للسياحي كدب لأقاضي وحي السعودين مهر وذا لو جي للمهرية ويل كي وعدي سوى حي أتولدي كل ويد لو يمي مركز كدب ليس ويدارس ذي waalidkii deedadkii wiilka faamilkiisa ahaa iyo islaantii maqaaxida lay suureystay oo magaca ah heblaayo magaca ah aniga hebel heblaayo hebel baalay dhaha anigana heblaayo hebel baalay dhaha magacaananaysa aan waalaha gabadhu marka gabadh yarayd ba hadashay waxay tiri aniga hooyaday waxa la oran jiray heblaayo naanaystaasna waa la oran jiray laakiin aniga hooyaday waa ka xumahay waa dhimat subhanallah islaantii waxay tiri waa soo jeensatay waxay tiri hooyada mahablaaga la jiraa al isku magac baanahay naanaystana isku magac ah professor ina ayaa lagu dhahaa markaas ay tiri waxa lay dhahaa ina alwaah ina alwaah geed jikrar islaanti waaba suuxday meeshii baa war ugu dambeysay islaanti waa la qaaday biya lagu shushubay bismillaahir rahmaanir rahiim hatta dadkii la joogay hadalka gabadhaan yar isbarasha ka socotay hadalka gabadhaan yar tiri islaantu inay la socday cid fahantay ma jirto islaantina waa la qaaday markaas meesha farmashiye ku yaalay oo waa iska tuulo waa ogtihiin farmashiye yar ku yaalay baa la geeyay gabadhii wiilkiina sidii bay isku raaceen oo deexaafaday u socdeen ee macnaa reerkii waa baxeen marka ilaa uu isbarashay meesha hadii reer islaantani socday iyaga wax kama gelin awlba gabadhoodii u socdeen waa la tageen gabadhoodii bay qaateen iyo wiilkoodii baabuur koodi meesha kaga jabnaade ma aqaan u tagaa laakiin kolba uu gabadhoodii wiil koodi bay qaateen aad iyo aad inta kadib siga gabadhii wiilkii iyo adiga wiilka familkiisa xaafadoodii bay tageen gabadh yartahayd walwal baa la joog waayay dhahay habeenkii waa saxday dhahay waagi markuu bariyay baa waxaan ku yiri xaajigeed markaas wiilkii guursaday walaalow aniga walwal baa igu jira maamadan
waxay tiri hooyaday magaceedii bay ii sheegtay. Naynaastii hooyaday lagu yaqaanayna waxay tiri waa la idhaa. Maamadii markaa ay hooyaday ba isku naynaastihiina maamadii waa isbedeshay. Markaan aabahay magaciisi u sheegayna maamadii way suuxday. Marka walaalo aniga shaki iyo tuhun baa igalay. Marka waxaan ka codsanayaa in aad ii geysid tuuladii oo aan maamadii dhimasho iyo nolol aan soo ogaado bal oo aan soo wareysto oo haddii ay caadi noqotayna aan wareysto haddii kalena bal aan ogaado u tago. Islaantaas shaki baa iiga jira. Wiilkii adigu familkiisu markaa la hadlay waxay ku dhaheen degba dheertaa wayna uga dhacday marka familka qisadii dee hore uga soo sheekay in qofkii u baahan hoos baa inay soo dhigi doona qisadan hoosteeda waa daawan kartaan insha allah. Marka waxaa dhacday gabadh yartahay inuu odagaadii waday tuuladii uu geeyey tuuladii uu kasii geeyey meeshii maqaayadda maamada ku lahayd in ay dhaheen markaas maamadii aaway maamadii way xanuunsan tahay gurigay taalaa markaa dee waa farmashiyo dhaqtar weyn oo la dhiga ma jirto. Maamadii ay guriga ugu tagtay gabadh yartahay ay markaa leedahay gabadh yartaa abaalbaad hooyo noo gashay abaalbaa hooyo macaa noo gashay maadaaba aad habeen dhanahaysay marka hooyay waxaa rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Markaa waxay tiri maamadu hooyay su-aaluha ii dambeeyaana waxaa ii sheegtaa aabaha qabiilkiisa in haddaan soomaalinahay qabiil baan isku raadsanahay. Gabadh yartaad waxay tiri hooyay waxaan ahay qabiilka noocaasa saasaan ka si ah saasaan ka si ah. Okay, aabaha hadda aaway aniga aabahay 5 sano anoo jiro dhinta hooy macan waxa ay qaatay awowgay awowgay baana i korsaday aabe awowgayna waxaa la dhahaa hebel. Hebelka odayga noocaas iyo noocaas sameeya ha odayga noocaa iyo noocaas uu odagu marka jiis buu ahaa. Habartii gabadh yartaad ku soo booday waa isku martay qaracan wax ka fujiyaa lawaad afkay furta uheen waxay tiri horta hooyo ilaahay subxaana wa tacaala baa maanta i kaa tusay adiga oo muddo yar aan baa aabaha iga kaa qaatay marka soo aan ku raadiyana waxaa la dhihi jiray waa dhimatay gabadhaadi ana hooyo waxaa laygu dhihi jiray gabadhaadi waa dhimatay adiga maamadii ilaahay subxaana wa tacaala ay gabadhaadi bartiba isku barteen waa gabadhii habeenkii meherka baratay hooyadeed waa gabadhii habeenkii meherkeeda baratay hooyadeed. Alla maxaa adduunka wax kasta adduunka wax walba waa yaalaan waa arkaysaa waa cajiib waa cajiib weyn. Waxaa kale oo aan ku dareynaa qiso kale oo aan kasoo sheekeynay waxaa dhacday gabadhaas ilaa magaaladii soo gashay in guri laga siiyey ilaa barwaaqowday tuuladii ilaahay kasoo raray ee xoogaa isku filnaatay koontadeeda wax ku filan ugu soo dhaceen magaaladii ay fahantay maasha allah. Wiil bay isbarteen marka meel dukaan uu wiilku markaas ka shaqeeya wiilkii haddii ay isbarteen hadalla isku tuurtuureen gabadhaana waxay ahayd gabadh markaas dhibkii kasoo kabatay oo laba caruur haysataa marka gabadhu dhibkii kii hore soo marsiiyey bay la daalaa dhacaysaa kii dambe marka adigu wuxuu ku akhriyayba gabdhahayagu waa iska masaakin baa dhihi karaa waa lagu akhriyay dee shukaansi raab baa la saaray bam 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 waa u shidmay dhindhin indhihii ka demay oo ninkii iskaabulo jacaylka ahaa uu ka demiyey baa u furmay aad iyo aad. Marka waxaa dhacday in wiilkii iyo gabadhii wax badan uu la hadlay la hadlay la hadlay la hadlay la hadlay adugu markii dambe waxay isla go-aansadeen in ay isguursadaan. Habeenkii waxay tiri waa seexday waagu markuu baryaybu dhaalaalow dhaalaalow ilaa waxaan ku iri waa harsan waaye bay tiri aabihii hooyo la hadal walaalayaal la hadal gabadha familkeedu marka ma jooga yuro oo walaal ku meherinaya iyo deemaba joogaba aabaheed iyo walaalaheed iyo familkeedo dhan soomaaliya jiraan keligeedaa joogta markaas yurub. Gabadhii waxay tiri war walaalow haddaaban aan nasta xoogaayo haddaan kacay caruurta yarka aan wax siisto oo kadib baan hooyo aaba la hadlaynaayo bal isug horta isdaj may waa inuu maba dhici kartaba maanta waa inuu meherkeenu dhaca. Waxay tiri waxaan isiri janno ilaahay kuusoo diray weye jannadii ifka oo ilaahay ku siiyey weye. Okay, waxay tiri waxaad ka baxaysaa iskaabulonimada wuxuu leeyahay marka caruurtan kula korinaya sili carki maysid aad buuna waxay tiri iigu hadal fiicnaa markaas. Adiga waxaa dhacday markaas in ay odaygii la hadashay aabaheed iyo hooyadeed markaa ay la wada hadashay ay dhahday hooyo iyo aabe iyo walaalkeed weyn oo soomaaliya jooga ninkaas waa heshiinay dee waa ogtihi ninkii horena siduu ii galay maanta bashar kale bashar kale maan soo booq booqan
مشر كرامان صبغ بغ غمد الله ما رفغف ما صار صارين ما كده كتير أدي أدي مرك واحد عاد أضيع فيها برتي أنت تجيب كل قطعي أو كفاية أصور شوتي بيكو أخرس يوالعلك إنك وانين دقنية وانين أنا جيران وانا عروتي إلى كرنية وانا سلعي هرا إلى السارة وياي رب أضيع فيها برتي ما هو بتان ما هو بتان ماندي أنا مرة بو لا ما يقان أنا يوم وقتها واحد يكون خصبيني هني ندهان نيكو سيجي ما في عين مرب كي أصارته بأصارن أدي حد باللحن كي أصارته أدي ريجي وصارت ريجي وأوفولي. مرك واحد عضي إن أضيعي هبرتي الحمدي قاتم. إن ويلك مرك سوعي هبرتي يأضيعي ويلك ولا على ها ولعكتي قدري أو محيط العكتي السورية ده أو ماشي لو جفته. دك دك. جوركي. بف دك تك تك بف وكلسي. عادي. واحد تري ويلك وإيمت أدوك مرك ميرك دعي بتري وسوه يدي السبعة وطلبع لبشي. andar badan wadan ninku xal rabay de aduu al reer dad kale la degana gur kale deganaayo iska bulo ku aha marka waxa dhacday bay tiri inuu yimid macnaha ninku maadaama uu aha nin iska bulo maadaama uu aha isla soonaha degan hada waxa la rabay ninku maadaama uu reer yeeshay inuu soo guuro reerkiisa u yimaado taasi ma dhicine isagoo leeg leegsanayo oo laba shay wata buuyin aad iyo aad gabadhii marka toosh سوف يعمل في رسيا إلا نبغى إسكور سدينا صاحب ما هاي عادي واحد ترى أنا حاجة واشكي واحد سير بيتري محاكو لعي حاتي جا دنا واحد سير بيتري هل مر لما سووا دجورة من دا معلم ب حاجة بس كسوق عادن دنا أنا نبى وما أعرف أدوكم مدة حاجة مر كان شوقني بيتري إلى هاي أولاد بماشي كان أربعين شبيت أوركي ما يهرت واحد سامي سي نفط أوكاني نفط أوكاني أور ملاذ ما حاكاسي نفط أوكيان حوغا ما ركتي ما يورني كان محا إرياية ويابتي قبطي آدبان ويابي بيتري بقول كيبا بقول وحان يسير ورني كان محاكا غلدان محاكا ما يا ولا بشان ما ي أدوك مركي دم مركي أوركي يالا تكدب هيا أوركي مركي واحد ترى انت اسم محاكا قدرك هل سنتي مصير أنا عروتي دوسو أديجني أنا أقول بيجي هكسني إيش أم بقى كفيرني وأنا نيش قاعد سوأ وحيست مركز إلهي وحسي شو هذا لو ورد كان كنا بسوا أديجو حيتر ريفز بوجدالي جورتا ويا باي باي تر شو أديجا هيبقى لو حسنا قلنا ما ننسى قاد ليه فدا لو قابني عادي عاد جورج إنه أسرع من ضانا يا جورج وايد شو قا نين كتر سووا يا عوي المها كره هيني يا إيو إيش كي أقول كان كوكلة شيء حياء إيو متشرت وماركو مهرك كوك أجادي بريفز وقبع adi wari dhamaantii gabadhii uu beelatay ee uurkii markay yeelatay waxay tir ninkii wuxuu ba keenay inuu habeena dhaxo war walaal oo maxaa ka khaldan jacaylkii iyo muhabbadii iyo wanaagii iyo aaway may war iyo dhamaantii adu gabadhii waxay tir waxaan ooyo oo aan isciil kaambiyaba ana uurkii sidii u leeyaan isdagaalnay bay tir markii aan isdagaalnayba hor gurgu uga booday dharkiisii buu qaatay tir labadi shay oo u yaaleen aadi aad buuqad labadi shay oo qarqar ku sidka ahaa ah qarqar ku horay loogu sitay awalba geel jiraha maarkt halkaas waxa u saaran go'iisa kama tago u shiisana waa sitaa u badiisana waa sitaa moqti kama tago marka go'iisa meel alaali meesh soo gaaro waa gogoshiisa waa macawista marka waa macawista oo qaba iyo funaanada de funaanada qabo iskaga bedelay dabcan saasa aaminsana marba lagu soo gashada laba kalu labadu dhigo mahana labada kale roosi qaata aadi aad marka waxa tir gabadhii markuu gurigi hore uga booday aabahay uma sheegi karo walaalkay uma sheegi karo laaliku waa nuxsubde ha hooyadii uma sheegi karo oo ninka shalay at haddeeraa guursatay maxay tahay hadana waa kasoo booday awl la mid hore bay rafaad ka sheegtay tuubo waraba reerkii qabaan oo mid hore ah kan hadii ay hore ka raaciso waxa la dhahayaa gabadha maxaa ka sii hayay aadi aad gabadhii waxa dhacday marka ilaahay inuu gabar siiyay ee gabar ninkii u dhashay gabadhii markay u dhashay waxay tiri meeshi aan ka rabay farxad ibn in uu soo noqdo aniguna maba dhibeyn bay tiri hadalkaan u qaboojinay baa wuxuu ba ila soo baxay karkar naaya yaa la hadashay naaya hiblaay maxaa war kugu sheegtay naay war walaalow anigu cid lama hadlo cid lama sheekaysto ilmahayga yararka umul baanahay ma meesha caawin iyo naxariis ka rabay ba hadal war iyo dood ii keen naaya waa ku furayaa gabadhii warqad ordaysa bof gurigu gu soo riday
warqadii wixii tiray igama dabaara hadana isoo wacayaanaya kuma furin moqta inaan ku furin war wadan sharci laan joognaa waa kuunaxaya ilmahayga yarka aabihiisa taa kii horaa dhaawaciisoo geysta aduguna dhaawac kii ka daran baaba ii geysanaysaa walaalow macaanow haddaa maanta ku dacwooyo waa og tahay inaan maxkamad kula fuuli karo hadalladan i waxaana ii qoraysid iyo dhibaatadan igu samaynaysid marka waxaan kaa baryayaa ilaa daysid oo banaanka ilaahay iga martid haddaad i dhaqaneen marka xitir anugu waa jeclahay bay tiri inuu ila dhaqmo waa rabaa oo gurigaygu ii dhisnaado wallaahi waa ooyeysaa gabadh marka ilaalisa aad bay u calo xumaan nafjacayl haleelay hawl waaimaysay hadii maada maruunbu naftigu iga hiilin aad iyo aad qofka markuu qofka jecel yahay kama go'i karo dhibaato kasta xumaan kasta uu ku sameeyey uma muuqato qofkii unbaa u muuqda qofkaa nacdinna doorshaanka waa ka nimcaysanaysa ha marka ilaah qofna ha nimcaysin qofna maxaan dhahna maskada marka daga daayo marka asxaabay waxaan leenahay jacaylku halistiisu leeyay gabadhaas marka waxay tiri ummadda soomaaliyeed kalkacayl ilaahay nigama guuri naftayda samiriraada sariyos sariyos wax ugu sheega markan taladayda siiyo iyadoo aaniga saluugin kaasiistay bay igu tidhaa anigool anigool moodayinba saas baayayayay iga selelisaayo wada iga baydaa ku nacay iyo nuura heesteeda ku galgalo anaa hadda ku galgashay oo maxaa miraha qalday aadasuda mirahan saan bay ahaayeen marka asxaabay waxaan leenahay gabadhaas waxay tiri ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa anigu dhihi mayo dee ha ka samirta dhihi mayo laakiin in ilaahay dhihi mayo dee waa guri ayadu way rabtaa oo way jeceshahay laakiin ma ka samri karto annaguna waxaan leenahay ilaahay subxaana watacaala allaha subxaana watacaala ninkaas qalbigiisa ilmihiisa yarka iyo gabadhaas hal dalqabu ku furay ilaahay intuu usoo jeediyo in gurigiisa uu dhaqdo oo reerkiisa si wanaagsan ula noolaado oo gabadhaas ilmaha la koriyo laba cunug ba haysataa gabadheeda iyadana maxaa ninkan yurub baa la joogaa waa ku furay waa kugu soo noqday kuma qabo waa ku qabaa dhar muxuu u leeyahay may tiraahda gid out bax baraa iga tagoraa qof qof jecel cimraan ma dhihi karo transfer galaxy waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan kana dhex diri kartid mobaylkaaga degdeg iyo ammaan uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii aniga u riyaaqay inkala goyso gantaali jacaylkaagiiba isoo gaari intaanan goyn godkaanan geline intaanan goyn godkaanan geline isoo gurmo igacansi lucagalaaba mar baa loo gudaa sida gaclaaba aan isgarabsane geerida hortii aan isgarabsane intaasay ka rabtaa moogta yes isigan isagu laakiin fahmi maayo dee maxaan ku sameeyaa aldhagax aldhagax hoos gabdhaha soomaaliyeed waxaan leenahay ragoo xumaanta ka daayo gabdhaha soomaaliyeed waxaan leenahay wiilasheena quruxda badan xumaanta laga daayo guryaha soomaaliyeed oo dumaya aad baa uga naxsanaa aad baa la qaybsanaynaa tiraanyada iyo xanuunka ilaahayna guryaha soomaaliyeed dhammaan inta isku faraxsanna allaha u siyaadiyo inta madmadowga ku jira madmadowga allaha ka saara inta halka dalqa isku fuftayna allaha isku soo celiyo sax
marka asxaabta sharafta leh waynu ku dheeraanay, waynu ku badinnay hadalkii gabadhaas iyo gurigeeda iyo xaajigeeda u soo duceeyay. Waxaan in kugu soo bandhigaynaa in aad u duceysaan laguna hee tusaale qaato qoysaska kale oo ka dambeeya oo Soomaaliyeed oo midmidowga ku dhex jiro inay xanuun leedahay wiilka. Haddii gabadhu laga yaabaa inay neceb tahay wiilkaa jecel oo u buka gabadhii oo ilmihii iyo gurigii iyo wixii aan ka maarmin oo waxaysa iyadu garanayn baa wiilku garanaya. Wiilku sidaasoo kale wuxuuse garanayn bay gabadhu garanaysaa. Marka in xumaanta la iska daayo oo wanaag lagu wada noolaado weye waxaan hadafkan ka leenahay. Gabadhaasna waxaan leenahay walaalo macaan, waa kula danqanaynaa, waa kula xanuunsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdii aada wiilkaa shala ku baratay iyo farxaddii iyo hamigii aada u qabtay asaga Ilaahay ha gelinsiiyo, adigana sidoo kale waxaan ku rajaynaynaa ilaad haddii uu wax kaa dareensayay, waxa uu kaa dareensayay in aad iska saartid, asagana waxaan leenahay gurigaagu soo noqo. Intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa, waxaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Loolo kulanteen.